soo dhawow bishii raxmada naxariista iyo deganaantay waxaan ku soo dhawaynaynaa ramadaan oo anagoo jecel iyo xiiso badan kuu qabno allah ayaan ugu mahadcelinaynaa oo inagoo caafimaad qabno nagu kaa sameeyey ramadaanay mar kale ku soo dhawow dad ay qalbiyadooda si weyn kuugu hamuun qabaan ramadaan waxaa tahay bisha khaaska u leh salaadaha taraawixda iyo taajudka taasoo 11 bil kale aysan la wadaagin in cibaadadaada lana amraacsideeda u guduna waa nagu waajib maadaama aad tahay tiirka afraad ee diinteen islaamka ay ku dhisan tahay in 11kaaga u horeeya naxariis tahay 11kaaga dhexana dambi dhaaf tahay 11kaaga dambna naarka la isku xoreeyo waa mid ka mid ah sababaha aan kuu jecelnahay una jeclaanay inaan kaa faa'iidaysano xaqiiqatan waxaa tahay bil mucjiso ah maadaama suubanaheena nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu yidhi qofkii sooma bishan isagoo ajar xisaabsanay dhammaan dembiyadiisa ayaa la dhaafayaa waxaa wax aad loogu farxa ah ramadaanow in dadka ku cibaadaysto ay jannada ku leeyihiin albaab gooni u ah oo lagu magacaabo baabu rayaan ishaya diintii naarahaba la xiro jannooyinka albaabada loo furo waa mid ka mid ah astaamaha aad gaarka ku tahay ramadaaney ma moogan ramadaaney inaad tahay bisha keliya acmaasheeda wanaagsan oo alla abaalmarinteedana siinaayo sida uu ku sheegay xadiisul qudsiga hal habeen oo ka kheyr badan 83 sano bisha keliyana ugu deeqday ayaa tahay ramadaaney soonow waan ogahay inaad magacyo badan tahay sida bishii kheyrka bishii qur-aanka bishii cibaadada iyo caafimaadka iyo kuwa kale oo badan ilaahay waxa weydiisanaynaa soonow inaadan dhammaanin annagoo sidii ugu muddad aan kaaga faa'iidaysan salow mar kale ramadaanow